madaxweynihii hore Mareykanka iyo Barack Obama waxay ka soo qayb galeen baroorajiq loo sameeyay Center John oo lagu qabtay kaniisad ku taalla magaalada Washington. Center John oo lagu tiriyay inuu ka mid yahay askarta Mareykanka ee ka soo qayb qaadatay dagaalkii Vietnam ayaa waxa muddo la xanuunsanayay kansarka ku dhaca maskaxda wuxuu geeriyooday 7 ka hor, isla markaana ahaa siyaasi muddo dheer ku dhex jiray siyaasadda Mareykanka. Waxa uu geeriyooday kansarka ku dhaca maskaxda isagoo oo jiray 18 jir. Gabadha uu dhalay Center John oo madasha looga baroordiiqay aabaheed khudbad ka soo jeedisay ayaa waxay sheegtay inuu aabaheed dhaliili jiray siyaasadda madaxweynaha Mareykanka uu dalka ku hoggaaminayo. Madaxweynaha Mareykanka kama uusan soo qayb gelin munaasabadda baroordiiqda ee Center John loo sameeyay. Labada mas-uul ee ka soo kala jeeda xisbiga jamhuuriga oo shaqsi ahaan iyo siyaasad ahaanba ku kala duwan ayaa waxay qoyska Center John halkaa ka cadeeyeen mowqifka Center John uu ka istaagay siyaasadda madaxweynaha Mareykanka inayna u cuntamin madaxweynaha Donald Trump. Shakhsiyaad ka tirsan maamulka Trump ee baroordiiqda Center John ka soo qayb galay waxay ahaayeen gabadh uu dhalay madaxweynaha Mareykanka iyo wiil uu seeduu yahay madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama oo munaasabaddaasi ka soo qayb galay ayaa waxa uu ahaa musharrixii Center John kaga guuleystay doorashadii madaxtinimada Mareykanka 2008. Madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa waxa uu ahaa musharrixii Center John kaga guuleystay doorashadii madaxtinimada Mareykanka 2008 dhacday. Waxa uu Obama Center John ku tilmaamay qof aan caadi ahayn, dagaalyahan hogaamiye haliyay oo kaalin mug leh ku lahaa inay awoodda Mareykanka sii jirto. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Bush sana halkaa ka sheegay inuu Center John ahaa geesi daacadnimo badan, waxa uuna sheegay inuu ka xusuusto inuu ahaa nin aan looga banin, waxa uu rabay inuu meel mariyo ama uu doonayo inuu mucaarido wax kasta oo uu ka arkay inay maslax u tahay dalka oo wax walba u mari jiray. Waxa uuna qayb libaax leh ka qaatay in wax laga bedelo sharciga qaxootiga maaliyadda iyo deegaanka iyadoo mowqifka sharciyadiisa. Waxaana munaasabadda baroordiiqda Center John ka soo qayb galay siyaasiyiin, mas-uuliyiin, jilayaal iyo fanaaniin caan ah. Asma Cabdikariin Axmed, Asmiin Dalacag, Star TV.